فدیگی تدبیر سیدت ناد یک گله وسیله دچموریه دسومالی لان او شرقدومینیو مدحونه هچموریه دسومالی لان مدن موسبیح عبدي او هلیو مدحونه کوئنگ هچموریه دسومالی لان عبدالرحمن عبدالله اسماعیل سیلعی ایا لگاد دودای حالت دامنی ادلك هچموریه دسومالی لان یا حالت دعبارت ادلك هچموریه دسومالی لان کشورتا وحنا منها قلها وسيرد وسقطر ده رجها اللين هرمرد كلا دون إيش مريد السومالي لان قصع ضع يسدا قرنهان يبلشهان بالاسكاي كاشريو سيد لوجو قرمن لها دتكرر السومالي لان أي حالة عبارة أي صوف وصارتي مركو شركة سدم عضي وحور باهين تتفاصيل دراة كبحية قط بده شركة لجها اللي وزير كوسيرد دور فافينتا وعيقلين تير دقن كإيش مريد السومالي لان مدن السلام يوسف على كورة أهنا أفيانك حكومة السومالي لان وسقطر دير وشرحي وحيابها لغاقا هاللي فردقان قولها وزيرة دي كمورية السومالي لان كالفردقي قولها وزيرة دي سيديتن يتضبات سيديتن يتضبات وساكا كاقب صومي قصر مدحتوية جمورية السومالي لان وهو قاميني مدحوينها جمورية السومالي لان مدن موسبيح عبدي أركا ووريسا وحين مواطنين ترير السومالي لان ملك ستيتشوغان بعوقيين إن حالدا أباره أي رنتي مال أذاك مريا كلها وزيرة يساقو أكسون سوا رنتي سي دير وغا وحيوغا وضاها لان حالدا أباره هذا الكميشو مريا مدحوينو وحورا وقودا واقي قدي وهو قامين ايو مدحوينو كحيقينكو وأي كتيران دمان دادكا وحقاراتكا إيا دادكا وحقون تاه إرير سومالي لان إيو قايب كميدا حكومة hawshoodi si fiican bay u socotaa meelihi loogu tala galay iyo siday wax u kala daraayeen waa shaqadii waa uga socotaa maadaama ay hadda waxyaalaha ugu daran yihiin biyaha iyo cuntada dadka ka xukuumad ahaan waxa la isla gartay in hawsha si baaxad leh loogu diyaar garoobo iyada oo lala kaashanayo dhammaan cidda la ciday arintaas qusayso iyo umada reer Soomaaliland iyo dadka muxsiniinta ee wax bixiya intaba in wixii effortisa ama hawl lama laabo xaaladda amniga dalku wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhageysteen waxaa la isla qaatay inuu meel fiican u ay marayso iyaduna dalka oo dhan qof kasto muwaadin waxaan ku wargelinaynaa inuu xaaladda nabadgelyadu meel fiican marayso وزير وزارة ورفافينتا وعيقرين تيردقن كي جمهورية دا سومالي لان سلابان يوسف علي كوري وحا قلو تلمامي بليه ودن بي وحا سعطانيا دق دقاق بدن اما دل كدبا دي سهان نغطو اما داد فرب بدن او عالم كا انو كا دق دقاق هان نغطي وحا موغدا ان انو ارهما بدن او ارهما هد دبا دا اي نو كب موجين ناي نايا يرفي عن اي نيت نيت في عن ان اي نو موجيه مركا قوف كستو رير سومالي لان وحالي هاي iyaduna halka waxa ay ino ka soo qornay inaynu hankeenu meel fiican marayo waxa la ino ka baahayay oo kaliya inaga inaynu noqono umad isku tiirsan umad aaminsan umad wada jirta umad wada noolaata umad isku fekera umad u hoggaansanta sharciga iyo qawaaniinta dalka aynu ku dhaqanahay intaa inagu noqono umad wadaagta waxaa khasab inaynu ku helayna wax kasta oo doonisteena iyo wax kasta oo aynu rabno inaynu qabsano cid walibana way isu soo keentaagaysaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Sareban Yuusuf Cali Koore ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland ayaa yidhi social media waxay noqdeen wax qof kasta oo bil'aadana oo muwaadina iyo ummadda reer Soomaaliland ba gurigooda ugu galay waxa la wixii la doonaa lagu qorayaa waxa la wixii la doonaa lagu sheegayaa qof alla qofkii la doonaa sidii la doono loogu mu'aamaradeynaya ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay marka warka aad ku aragtaan cidina yaana yaqiinsan qof kasta waa wuxuu access u leeyahay shakhsiyad kasta oo caalamka ku nool waxay rabtay ku qori kartaa laakiin inaad ogaataan in ila xogogaali warkaasi ka soo baxay inaguna dad muslima ayaynu nahay ina qof muwaadina ama qof islaama cardigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo diinteenu ma bannayn sidaa daraaddeed mass media wax kasta oo soo mara haddaanay ila rasmi ah lahayn macnaheedu maaha run muwaadiniintana waxaan leeyahay aynu xogogaal dhaba ka noqono waxyaalaha
رضوان عديد إسماعيل أكيد وربهين تقرن كجمهورية الصومالي الآن حرون تقصر جمد حتويدا.